dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadda Aden Salabani magaalada Burco ayaa maanta isu soo bax ballaaran oo mudaharaad waxay ka sameeyeen gudaha xaafaddaasi. Ujeeddada mudaharaadkani ay dhigeen dadweynaha danyarta ee ku nool xaafadda Aden Salabani magaalada Burco ayaa daaranayd xariga gudoomiyaha xaafaddaasi oo lagu xiray gudaha magaalada Burco. Dadweynahani oo la hadlay warfadyanada waxay dhaliilo xoogan dusha uga tuureen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona ku eedeeyay xariga gudoomiyaha xaafaddaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale. Haddaanu nahay wax garadkii iyo culimmadii xaafadda, haddii aanu nahay waxbaanu ka cabanaynaa. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Aden Salabani waxay ka tirsan tahay Tog dheer, bay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxa ku nool dad, waxa weeyaan dan yara ayaa ku nool. Markaa saddex arrimood ayaa ku wada dhacay: wada la'aan oo wadadii laga xidhay, iyo gudoomiyahoodii oo la xidhay, iyo dadkii samafalka u waday oo la yidhi ma tagi kartaan. Wax alaale wuxuu ku xidhan yahayna ma garanayno. Wuxuu yidhi diinkii halkaa laygu tashaday Ilaahay miyuu ka maqnaa? Waxa la yidhi dabadeedna Ilaahay, markuu Ilaahay tala saartay ayuu Ilaahay qolof ku daday. Habar dugaag baa ku soo kalahay, mid walba afka qallooday. Marka reer Aden Salabani waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay tala saarataan, waxa weeye cidaydu ku soo duusha, waxa weeyaan afka qalloocanaya. Dabadeedna markii gudboonayda la xanibay, meeshii innaha isku qabsatay, hay-addii noo timaadana waxay meesha talo gudoomiyaba ma laha, inna way naga cagalaabatay. Dhibaatada caynkaasi orka ku caynkaasi korka nooga haysa. Halkan waxaan isugu soo baxlay saaka cabasho xaafadda ka jirta Maxamed Muraad oo xaafaddan kicin fara badan ku sameeyey. Markaa waxaan doonaynaa dowladdu inay dhex gasho oo waxa jira ay eegto oo qiimeyso. Ninkan gudoomiyaha xaafadda wuxuu ka tirsanaa xusbiga wadani. Markii xusbiga wadani uu ka tirsanaa, gaar ahaanna waxay dowladdu u daba socotaa xusbiga wadani baad ka tirsanayd. Xusbiyadu way tirtamayeen, dadku xor bay ahaayeen. Qof waliba xusbi allaaliya xusbiga dowladu ka hadlayay. Madaxweynihii baa la shaqaynayo u yeedho la soo dhawaada. Haddana waxaa noo muuqata deecaga jugleyn maamuladii gobollada ay ku samaynayaan gudoomiyada degmada ay Burco xukunto. Waxaanu baaqaa u diranay gudoomiyahayaga qasabka lagaga dhigaya jujuubka xilka ku tiri aqal madow ee xaafadiisii loo diiday ina Muraad haysto si degdega in wax nalooga qabtaa. Iyagu hadduu wadani noqdo iyo hadduu mid kale noqdo xor weeye waa kow. Annaga dowladdu nooma dooran. Marka hore annaga nooma dooran Mukhtaar Axmed Cali, annaga dowladdu nooma dooran. Annagaa dooranay, wuuna haystay, wuuna maamulayay xaafadeedu. Kamaanu caban xaafadeedu waxba kama sheegin, waxna uma sheegan nin waxna gala waxna guda weeye. Biibaadna wax nagu cartama iyo wax nagu dagaalama iyo wax una qabatay nagu rida iyo wax cunaha nagu dhiga iyo wax na kala tafaraariqiya maanta umaanaada. Isagana kamaana filanin. Waxa weeye inankaas dee dusha iyada uu ku cayaaray cayaartaa naga daayay. Xaafadda Aden maamul baa odhanay hoggaan wanaagsan buu noo ahaa. Hoggaanka iyagii anagoo aanu samaysanay sharciga ahaa noo shaqaynayay. Diyaalna noo socday ilaa uu kuuka. Waddani baad maaha dambi. Ee wax lagu xidhan aan la garan xaafaddan aan dambi ka gelin, cid kalena ka gelin ee laiska xidhan la yidhi beri baad waddani raacday. Waddani dee xusbi buu ahaa, kulmiyana xusbi buu, cidna xusbi buu, cid walba way raacday. Dadka xaafadda joogta shaqsi shaqsi baa loo raacay mid walba.